ومعصنتهاي محمود عسما ورسامي دولد مرايكان كايا وحا يشيكتين دوقينتي اي كفولي سو قبل كجيدو ينا يكودي شيء ان كبادن بقل دقالما وكتر سنة الشباب حسن محمد اويس ايا وركن فافاهين ايا وكالدا وررقا شنوا اي وررقا وباي سادل كاسي جينا ايا وحا اي دابعدي ان دادكا ديگان كي مسولين تا اكلا اي قبل كجيدو اي شيغان ان كبادن بقل دقالما يالكتر سنة دقاق الشباب او اي كجران labaatan hoggaamiye oo ka tirsan al shabaab la rumaysan yahay in lagu dilay koonfurta Soomaaliya duqeyn ay diibradaha dagaalka Mareykanka subaxnimadii Sabtida ay ka furiyeen gobolka Gedo dadka deegaanka ayaa iyo saraakiisha dhinaca amniga ayaa sheegay in diibradaha dagaalka ay bartilmaameedsadeen meelo ay ku dhumaaleysanayeen dagaalamayaashaasi oo ku sugnaa deegaanada Wargaduud iyo Eelcad halkaasii oo lagu dilay askar Kenyan ah bishii January 2016ka dadka duqeynta lagu dilay waxaa lagu sheegay in uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Filo iyo Cabdiraxmaan Bendoita sidoo kale weerarkaasi waxaa lagu burburiyay laba gaari oo sidii waxyaabaha qarxa kuwaas oo ku sii jeeday Wargaduuda mas'uul diiday magaciisa in warbaahinta loo adeegsado ayaa wakaaladda wararka ee Jenwa waxa uu sheegay in habeenimadii Jimcada xayda duqeynta Mareykanka lagu dilay hoggaamiyaha ka tirsan Al-Shabaab oo ka mid ahaa Cabdiraxmaan Filo iyo 58 dagaalamayaal dadka ku nool Eelcad ayaa sheegay in ay maqlayeen dhawaaqa qaraxyo xoogan oo ay rumaysan yihiin in ay duqeyn ay ahaayeen mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in uu maqlayay duqeyn ku socotay saldhigga Al-Shabaab ee meel u dhow Eelcad balse waxa uu ka gaabsaday haddii uu arkay wax khasaara ama dhaawac dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa uu sheegay waxaan maqlay diyuurado kadibna waxa xigay bambaanooyin ay yareedeen duqeyntaasi ayaa timid saacad kadib markii Mareykanka uu xaqiijiyay inay ciidamo ay u soo direen Soomaaliya maamulka gobolka Gedo ayaa ka dalbaday dawladda Kenya inay joojiso dhismaha ay ka wada xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya Cabdiwahaab Xuseen Maxiidiin ayaa warkan eegaya iyadoo muddooyinkii dambe shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Beledhaa ee gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya ay ka cabanayaan dhismaha dawladda Kenya ay ka wadaagto xadka ay wadaagaan wadamada ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ka oo sheegan in Kenya ay si xoog ku dhisanayso dhul ay leeyihiin shacab Soomaaliyeed ayaan arintaasii wax ka weydiinay gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamed waxaana uu sheegay in dhismahaas Kenya ay wado uu ku burburaa dhul ay leeyihiin shacab Soomaaliyeed meesha la soo dhisay derbi maaha waa silig weeye marka siligaas ayaa wuxuu ku soo aadan yahay dad hantidooda iyo guryahooda dadkuna dareen waxay qabaan sigaas duu meesha ka imaada de in guryahoodii hantidooda ay ku burburayso dhulkaasna waa dhul u dhexeeyey ee xuduudda labada wadan muddadii hadda burburka lagu jiray ee dhowr 20 sano ah dadku ay dhisteen marka hadii ay noqoto meesha in wadada sida loo marinayo siliga ay ku sii socoto hanti badan oo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin baa ku burburaya dadkani muddadii meesha ay degayeen Kenya dowladda ay meesha way joogeen marka xilligii hore aysan ka celin hadda dadkii oo meeshii degay oo in dadkii hantidoodii la burburiyo arrin kale oo dhinaca ayagana waa sax ah maaha waxa masaalix hadda uu dhe security iyo amniga uu noqonayaa maaha marka arrintaasi in wada hadal sax ah labada wadan ay ka galaan yaa insha Allah laga marmaana dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Gedo mar uu ka hadlay abaaraha ka jira qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya waxa uu sheegay in ku dhawaad 100 ruux ay cudurka shuban biyoodka ugu dhinteen meel ku dhow degmada Baardheer ee gobolka Gedo erbaatiin kasto abaarta wadanka ka jirta dhammaan dadku ay la wada socdaan oo magaca loo bixiyay ay tahay siman oo wax ummadii dhammaan East Africa oo dhan gaaray ay tahay haddana dhulka inta badan aybaa ciwga uu hadda uu ka jiro waa dhamaan waxa Soomaalidu hadda ay wada ogtahay ee xoolihii oo dhamaaday laakiin dhinaca waxa siyaada ku ah cudurkan ka looraha oo dad fara badan saameeyay dhamaan ilmaha iyo dadka waayeelka dad badan ay ku dhinteen oo hadda salaan ilaa iyo 101 qof iyo degmada Baardheer ayna waxeeda ku dhimatay welina cudurku dadka uu soo ridanayaa sidoo kale luuq ilaa geed weyne gobol garas ilaa dooro soonkeedana waad buu uga jiraa dhacunkaas dadana way ku dhinteen marka daruufo aad u adag oo dabcaantii aan la soo koobi karin in dhaqmada meesha taalla ayaa ka jirta
codkaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamuud Maxamed waxaana uu dambeeyay warkii wariyaha Cabdi Wahaab Xuseen Muxyiddiin.